السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أوناكسن أخيار تهود أن أقول حري رئيسي أكسر دوادة ورك يجا جارك أه أن أقول تلاقي الله دور شدة ما تحتني ما ورك يجا عوا وح أن أكسر قادنا إن قطبوك لدوين أو أن هرتبه أن أكسر هرم مرن إنه إن مشرحة أغلبية دايم بي مدن إسماعيل عمر جيلي ومالنتي لباد كل مقر أه ولا يشوي وحيك لدوين هذا بق كلن كاسي ومانتا ولا يشوي وح أي أهين وحيها جارك الأولي هي وكيل هذا كصعود يصدق كله وكيل هذا الصندوق هذا يجو الشق لها هذا بق كلن كاسي أي أها مد سئد أه لقول فقري قد بدور أه أو جهرين سامينتا عبقا أكوفي سجل إيو طبعا ee loo kulmeen waaxyaha gaarka sanadkii tagay ee 2020 iyo sidii ay dawladdu gacan u siisay kulankaasi oo murashaxa aqlabiyada UNP mudane Ismaaciil Umar Geeli uu la yeeshay waaxyaha si gaarka wakiilada iyo sandikada kala duwan ayaa lagu soo qaaday hore umarka dhinacyada fara badan ha noqoto saameyntii caabuqa COVID-19 ee uu saameeyay waxyaasi igarka loo leeyahay oo murashaxa aqlabiyadu ku balan qaaday dan karama huro eruno imanga wuno xugan eruno imanga wuno xugan getiyo dirtu beerada gobiye laga guray biidaha kulankaasi ayaa ahayd mid si aad ah loogu rafagoray qodobada ku saabsan horumarinta shaqada iyo ka gudubka caabuqa COVID-19 hadaba murashaxa aqlabiyada UNP oo halkaasii hadal ka jeediyay waxa uu hortaba soo dhaweeyay wanaagsan uu u rajeeyay dhamaan dadkii ka soo qayb qaatay kulankaasi uu la yeeshay ha noqoto waaxyaha gaarka ah iyo sidoo kale wakiilada sandikada waxaan u madaxweynaa bismillaahir rahmaanir rahiim je suis très heureux de d'avoir un moment en cette période de campagne de pouvoir échanger, parler du secteur privé. Ad ban ugu faraxsanahay ayaa yiri in waqtiga qaatay caabuqa COVID-19 ku jirno waqti olola doorasho oo aan la sheekaysto isla marahantaasina aanu ka wada hadalno buuro waaxyaha sida gaarka loo leeyahay iyo rada shaqaalaha ee dalkeena taas oo intuba ku saabsan horumarka bulshada dhaqaale ee dalkeena kulankayga maanta waxaan jeclahay in aan ka hadlo doorka dawladdu leedahay ee ah in ay weheliso isla marahantaasina ay bixiso xal ku haboon baahiyaha jira ee soo jeedinaya ee dhanka dhaqaalaha nidaamka la daabiciyay ee dhanka amaahda asaaska fursadaha dhaqaale kaabayaasha helida iyo sidoo kale qabanqaabada waaxyaha dakhliga iyadoo loo marayo cashuurta dawladdu waxa ay fudaydisay horumarka waaxda waaxyaha sida gaarka loo leeyahay ayaa waxa ay ka qayb qaadanayaan ayaa wuxuu xoojinta dhaqaalaha dalkeena iyo kobciisa horumarkiisa iyo aasaaska shaqo abuur iyo waliba aasaaska hantida qaranka waxa hadda daruuri ah bulshada mudnaanta leh in la qabanqaabiyo wada hadallo isla marahantaasina laga dhigo mid joogta waxa hadda barajadeedu tahay oo aan sugayaa in aan arko ayaa wuxuu shirkadda reer Jabuutiya oo aad u firfircoon isla marahantaasina ku saabsan xoojinta horumarka shaqada shirkadeenu waa inay kobciyaan haystaan qorshe hore u marneed isla marahantaasina ay dhexdooda yeeshaan xiriir dhaqaale ayaa wuri runahaanti waa arkaynaa in hadda ay socdaan buuro horumar hase yeeshee waxa loo baahan yahay in la dadajiyo nidaamka maalgelineed ayaa dib loo habeynaya isla marahantaasina lagu sameynaya taageero maalgashi lana horumarinayo dhanka cashuurteena kulimaha mid ay sugeysaan haddana waxa ah in aad ogaataan inay tahay mid dakhliga kor u qaadaysa isla marahantaasina si aad loogu baahiyo si loo maalgeliyo maalgashiga dawladda ilaha dhaqaalaha adeegyada bulshada sida dugsiyada waxbarasho
jaamacadda caafimaadka iyo istaageersuba cashuurtu waxay maalgelisaa wada noolaashaha bulshada ayaa yiri murashaxa aqlabiyadda EMP cashuurtu ma aha buri in ay abaareyso ama ay baabiiso shirkada balse waa mid iyadu abaareyso dowladdu oo ka qayb qaadanaysa horumarka iyo qodobadaasi aan korka ku soo sheegay ayaa yiri murashaxa aqlabiyadda EMP isagoo hadalkiisa sii wata murashaxa aqlabiyadda EMP waxaa sidoo kale uu ka hadlay qaybaha kala duwan ee dhanka waaxyaha gaarka waxa la yiri du Covid en 2020 ont pu montrer la sincère préoccupation de l'État quant à l'impact de la pandémie. Dadaaladii la hirgashay waqtigii aanu ku jirnay ayaa wari caabuqa COVID-19 ee sanadkii 2020 ayaa laga dhexdheehan karaya sida ay dawladdu uga walaacsanayd saameynta dhaqaale ee dalkeena. Waxa aan qaadnay ayaa u yiri tallaabooyin annaga oo ka duuleyna awooddeena si loo yareeyo saameynta dhaqaale ee bulsho. caabuqa ayaan wali ka walaacsanahay oon walaac ka qabnaa balse waxaan sii wadnaa in aanu sii xoojino dadaaladeenna iyo xaaladaha kala duwan isla markaasina aan xoojino waxqabadkeenna ha noqoto dhanka caafimaadka oo aan ku guuleysanayno insha allah tallaalka iyo dhanka dhaqaalaha intaba waxaad ogsoon tihiin adkaysigiinna waxaan jeclahay in aan ilaalinayno waxqabadkeenna hore u marnaad waxa ii qorshaysan murashaxnimadayda in aan soo bandhigo barnaamijyo ku saleysan ballaarinta dhaqaalaha dalka iyadoo qayb ka ah murashaxnimada xilligan cusub barnaamijkaasi oo ku saabsan kala duwanaanta dhaqaalaheena waxaan jeclaan lahaa qaabkeena hore oo marneed in aan tixgelinno kala duwanaanshaha ka mid noqoshada iyo joogteynta waxaan jeclaan lahaa in Jabuuti ay iyadu ku darno dhaqaalaha cusub oo ay ku tallaabsato waxaan rajaynaynaa in dhulkan Jabuuti uu noqon doono horeen himilada cusub ka qayb qaadanaya ha noqoto shaqada qaranka shaqsi ahaan iyo taajirnimo ahaan horumarinta warshadaha fudfudud maalgashiga dhaqaalaha iyo xoolo dhaqato beeralayda waxaan jeclahay in aanu bedelno maseerka mashaariicda dalkeena waxaan diyaarinaynaa qaab maalgashi oo ah sanduuqa hantida qaran ee Jabuuti si loo maalgeliyo mashaariicda qaabaynta dhaqaalaha sanduuqani waxa uu kale oo jiraa in uu ka caawiyo shirkadahaasi yaryar hamigooga iyo waxay hiigsanayaan intaba waxaan jeclaan lahaa in aan ka wada hadallo buu yiri oo aan la tartansiiyo ay tartan galaan shirkadaha ma aha oo keliya Jabuuti balse qaaradda Afrika oo dhan in ay la tartamaan kuwaasi oo soo bandhigaya firfircoonidooda iyo howlkarnimadooda intaba waxaan fikirkayga aan ku wajahayaa in shaqaaluhu ay iyagu door lama huraan ka qaataan horumarka dhaqaalaha isla mar ahaantaasina ay wax soo saarkooda shirkadaha ay door muhiim ah ay ka ciyaaraan laf dhabar ay ka yihiin waxana mas'uuliyadaasi ay saaran tahay waa dadka shirkadleyda oo iyagu waajib ka saaraya shaqaalaha hantida ama qaninimada waxa abuura waa maskaxda ganacsatada iyada oo shaqaalihiisuna ay dadaalkaasi ay kordhiyeen dalkeen wuxuu nasiib u leeyahay nidaam bulsho oo nabadeed kaasi oo ku shaqeeya wada noolaanshaha wanaagsan oo qeexaya xuquuqda iyo waajibaadka qof walba muwaadin oo reer Jabuuti ah caabuqa COVID-19 isagu waxa uu saameeyay ayaa yiri waxyaha gaarka waxaana barnaamijkayga aan ku soo bandhigayaa xalal ku wajahan ballaarinta adeeg bulsho gaar ahaan shaqaalaha iskudu shaqeysta ee madax bannaan nidaamka aan la jaanqaadi doono guud ugu dambeyntii dadkayga ayaanu u noqon lahaa haddii aynu ka walwal qabin sidii loo horumarin lahaa dhismaha dalka ayaanu igu weyn ayaa u yiri sidii aan u xoojin lahaa waxaan rabaa in aan caawiyo kuwa ay hantaydu hooseyso oo fikirkayga ugu weyn u yahay waanu qorsheynay barnaamijyo lagu garabgalayo taasi oo aan u xilsaarnay wasaaradda istaageersiga ee qaabilsan arrimaha bulshada dhammaantiina waad ku mahadsantihiin sida aad uga soo qayb qaadateen kulankaasi ayaa ku soo gunaanaday murashaxa aqlabiyadda UMP participer à la construction de notre pays j'ai voulu en su de notre gratitude éternelle aider ceux dont le pouvoir d'achat s'est affaibli, j'ai prévu une indexation des petites pensions sur l'inflation
nous allons également les rendre éligibles au programme des filets sociaux mené par le ministère de la Solidarité. Je vous remercie de votre attention. qaar kamid ah dadkii ka soo qayb qaatay kulankaasi oo su'aalo ku waydiyay murashaxa aqlabiyada EMP ee waatane la socod wanaagsan daawadaya. Au niveau sanitaire, la maîtrise de la propagation a permis un quasi normal des activités économiques pour certains secteurs à l'exception de celui du tourisme. Même si au regard des derniers chiffres, la prudence est de mise. Ce secteur a par ailleurs été appuyé dans le cadre du plan d'action de soutien au secteur privé. En effet, une partie de la masse salariale des entreprises en difficulté a été prise en charge par le budget de l'État. Donc, ma question pour le secteur privé est, est-ce que d'autres mesures sont envisagées, comme par exemple un soutien plus important au fonds de garantie partielle pour le financement des activités économiques ? On allah kula qabtana dhaano iyo man halkan soo joogsaday waxa ween howli way noota la arurti baan hor dhaqaaqday anaguna waxaan noqonay awrki hayinkii ay hooyadu ay hasho daba dhaqaaqday marka halkay ubadku kugu hoggaamiyeen ay noo soo noqon ku yidhaahdeen waynaan anaguna arurti daba socono on helio hoba kula garab joogsano in inta dadbade dhamaan hooyooyinka abaamishtarka waan dhannahay dhalankiina waan wadanaa hawsheeduna aad bay u fiican tahay waan ku tala galay inaan heel iyo hooba kula garab joogsano. En fait aujourd'hui je suis là juste pour représenter la culture. On a parlé du tourisme, on a parlé du commerce, mais on a oublié un peu la culture. Donc la culture fait partie aussi de l'économie. Elle fait marcher l'économie quand on regarde les autres pays du monde. Donc c'est juste... Murashaxa aqlabiyada EMP oo ka jawaab bixiyay su'aalaha iyo dalabka ka soo yeeray dadkii ka soo qayb qaatay kulankaas isla mar ahaantaasina ku waydiyay waxa uu yiri sidan. Et je me réjouis de voir l'un des fils de ce pays se trouver aujourd'hui dans une situation de leadership pour montrer à la jeunesse égyptienne qu'on peut réussir dans la vie et servir d'exemple aussi. Je ne peux que vous féliciter et vous encourager en même temps et vous rassurer que tout ce qui peut aider un autre secteur privé, un autre secteur économique est toujours le bienvenu et peut compter sur notre soutien indéfectible. Je suis noo garab taagan tihiin annaguna sidii aad wixii itaalkaya ah wixii aan qaban karno inaan qabanno waxaan jecelnahay baaci mushtarka runtiisii inaad inagu u soo laabtaan in aad dadku ay isfahamnaan ilan shaqadii waad jeceshiin shaqadii inaad gashiin waad jeceshiin inaad horumar abuurtiin waad jeceshiin in magaranaysay aad ka muuqataan nolosha dhaqaale ee waddankeena. Internet iyo korolerkeeguna waa mushkilad kale dii dhaqankuna waa arrin kale oo anagu dhaqanka si aan u haysano iyo malaha sida aad u arkaysaan baan islahayn oo afkeennii baaba halis ku jira haddii aan wada guurayna dee oona faransiis u wada guuraynana waa mid haddii aan shakhsiyaddeenna adkaysanaynana waa mid kale oo dhaqanku waa shakhsiyadda dadka ee ummadda jiritaankeedaba wey haddii dee aan ka weecanno oon dhaqan ummad kale aan isku rakibno malaha waan sii hallaabaynaawna bal aan dood ka yeelanno arrinka dhaqan kolka laga hadlay.
sidoo kale kulankaasi waxa su'aalo oo ku weydiiyay wakiilada sandikada oo iyagu halkaasii ku soo bandhigay su'aalaha ay tabanayaan una soo gudbiyay murashaxa aqlabiyada EMP problème régulier mais on peut pas résoudre à la fois dans la minute mais nous aimerions surtout avoir une formation de qualité afin qu'on puisse résoudre et prendre des initiatives avec nos partenaires. Au syndicat, on a des rebelles. murashaxa aqlabiyadda EMP oo ka jawaab bixiyay su'aalahaasi ka soo yaray wakiilada sandikada waxa uu yiri valoriser le travail valoriser le métier de défenseur des droits des travailleurs aussi hein tout ça doit normalement et vous aussi vous de votre côté vous devez parce que les gens ont souvent peur de parler du syndicalisme dès que le patron est là pour ne pas lui montrer que on cherche à s'armer contre lui quoi. Waxaan leeyahay travailleurs iyo employeurs waa walaal waa partenaire waa dad wada shaqeysanaya midna maalkii buu leeyahay midna dhididkii buu leeyahay iyo muruqii baan ujeedaa. La compréhension entre le travailleur et le patron, celui qui crée, c'est vous. Ceux qui créent cette ambiance et cette coopération doivent être les deux partenaires. Et en particulier le travailleur. Parce que souvent, dès qu'on devient un délégué syndical, on se libère de toute obligation de travail et de toute obligation de devoir. Ce n'est pas bon ça. Mais le patron aussi n'a pas le droit de dire, une fois qu'il te voit avec la casquette de travailleur, de se méfier de vous, et de se méfier du travailleur, n'est-ce pas? Parce qu'il est accoutumé. Waxaan kulankaasi ku soo gunaanaday hadalka uu soo jeediyay madaxweynaha jamhuuriyadda Amba murashaxa aqlabiyadda EMP mudane Ismaaciil Cumar Geele kaasi oo uga mahadceliyay dhammaan intii ka soo qayb qaadatay kulankaasi isla mar ahaantaasina ku faraxsan yahay in uu la yeesho kulankaasi gaarka ah oo isagu maalintii labaad taabanayay oo maanta uu la yeeshay ayaa ahayd waaxyaha sida gaarka loo leeyahay iyo sandikayaasha shaqaalaha kuwaasi oonu uga mahadcelinay dhammaantiin joogitaankiina iyo wada xaajoodka aan idinla yeesho. Waxaanahay murashaxa aad tugeyseen Amba aad ii baaqdeen, taasina waxa aan ku sii dhaba joogaa buri wadada horumarinta dalkeena iyo dhalinteena. Intaba anigoo ah murashaxa aqlabiyadda EMP waxaan uga yeedhayaa taageerayaasheeda inay codeeyaan oo si buuxda ay la garab joogsadaan codkooga 9ka bishan Abriil. Waxaana jamhuuriyadda Jabuuti ay ku tallaabsanaysaa horumar baaxad leh oo taabanaya dhinacyo fara badan. Accompagner dans le développement d'entreprises, dans la voie vers une Djibouti et un Djibouti moderne, effectif, prospère, en paix, inshallah ta'ala. Intaasi haddaanu kaga imanno kulankaasi dhex maray murashaxa aqlabiyadda EMP iyo wakiilada waaxyaha gaarka iyo sandikada, waxaa maanta gelinkii dambe si baaxad leh isugu soo baxay taageerayaasha murashaxa aqlabiyadda EMP oo ka qabsoomtay Ummu Salama. Waxaana kulankaasi Amba isku soo baxaa si ballaaran ee ololaha doorasho u joogay murashaxa aqlabiyadda EMP. We'll be right back.
laysku gacsaydo garyaqaan arim jiray ayay tala u geystaan kan arim jiray ayay tala u geystaan isaga korfayo dibti soo guranade goblihi iyo ciyaaraha ninki garan ha loo daayo isku soo baxaasi aadka u ballaarnaa ee ay bulshadu ugu muujiyeen taageeradooda murashaxa aqlabiyadda EMP waxa hortaba halkaasi ka hadlay mid ka mid ah dadkii ka soo qayb qaatay gaar ahaan Xuseen waxaana uu yiri sidata ibadan halkan joogti waxay isweydiinaysaa Xuseen Amjow halkan maxaa keenay Xuseen Amjow wuxuu aagan u joogaa inuu cadeeyo dhalinyarada la doonaya in la maaweeliyo inuu tusaale u yahay inuu cadeeyo Xuseen Amjow aagan u joogaa waxaan leenahay aqalka ninka gudaha ku jira unbaa garanaya xaalka uu ku sugan yahay nimanka dibadda jooga awlaadoodii iyo xaasaskoogii dibadaha geystay ee raba madar agtaan aqalka annaga oo ku jirna inay nagu dumiyaan oo weliba na idhaahdiin annaga oo ku dhex jirna dumiya taa waan diidna waan ogolaa weynay halkan maanta waxaa ka cadaynaya shalay waxaa la odhan jiray Xuseen Amjow laakiin maanta waxaa la yidhaahdaa Xuseeniyooshe mudane madaxweyne dalkayaga waan jecelnahay dadkayaga waan jecelnahay waxaan kuu soo raacnay kuu soo daba joogsanay markaan eegnay mandaqada maanta dalalka agagaarkeenna dhibaatooyinku ku sugan yahay markaan aragnay xaaladaha waddannada jaarkeenna ka jira iyo siyaasaddaada dheer markaan aragnay taasaa sababtay inaan ku soo daba joogsanay adigana
وحلاي وحين دوار كيان بيلكو قويا بيترا سومالدو ملايينتا أمد الرئي جبوتية اسكوتي متقارا عن ريب البلا وحي كامبرا كعيان اني تاقارو وموجينا يان مدانا مدحوين مرعا دادو ديارو تاينا دان ليرادو وقاميسو مرعا دا كوي دي سنين نوص الله متو ما توعا كلنا هيليو وابا كل قرب جوغنا اكتا دانا واناي waxa ay ahayd isku soo bixii ugu horeysay ee ka qabsomay caasimada markii laga yimaado tii hore uga qabsontay gobolada sida Tajoora iyo Ubax oo lagu qabtay degmada Balbala gaar ahaan Umu Salama hadaba murashaxa aqlabiyada EMP oo isagu halkaas ka hadlayna waxa uu aad baan idinku mahadnaqayaa waqtigan dheer ee u fadhideen ee isugeysteen aad baan idinku mahadnaqayaa walaalnimada aad ii muujinaysaan aad baan idinku mahadnaqayaa sida aad heegan ugu tihiin wadankeena aad baan idinku mahadnaqayaa guusha inaad keeni doonto waa idinkii ii yeedhay walaalayaal dhalinay waa idinkii ila hadlay aniguna in yar dabadeed waxaan doonaa aan qaba ee waxaan idhi waa yahay baqa meedanka ka yimid marka laga tago waxa lagu muujinayaa baqaasi lagu adkaynaya waxa weeyaan cod bixinta inaan magaalada Jabuuti hadalkeeda ama maxaan ku raahday abaabulkeeda inaan ka bilowno Balbala Balbala degmo maaha degmo way dhaaftay waa magaalo magaaladuna waa kolka ay kaabayaashu ku dhan yihiin kolka aad xaafad kale ama magaalo kale ama dal kale aanad wax uga doonaynin inaad xaggaaga ka hesho iskuul ka hesho dhaqtar ka hesho wadda ka hesho kooran ka hesho waxaasoo dhani kolka ay ku dhan yihiin ayaa la bilaabi karaa in la yidhaahdo waa magaalo waxa aan soo gaarsiinay hadii Alla yiraahdo maca taageeradiina garab joogiina daljacaylkiina iyo rabitaankiina markaan isku daro waxa aan gaadhnay inaan saraha aan dhisno waxa aan gaadhnay magaalada Balbala xaafad bay ahayd tuulo yar bay ahayd dhowr aqal oo qura hataa jiray waataa intaa leegaatay waataa magaalo buuxda noqotay waataa wadooyinkeedii kooraankeedii biyaheedii wixii caruurtoodu u baahnaayeen oo dhammaanteed laga heli karo ninkii indhaha iska qabanaya isaga ay jirtaa waxa aan damacsanahay inaan weliba tayada sii kordhino waxa aan ku talagalnay inaan halkan waxay ka dhisan saddexdeed ama afarteed aan qiyaadsiino inta hadhay waxa aan damacsannahay inaan nin kastiba wiil iyo gabadh inay wixii saami ay ku leeyihiin waddanka dalkooga inay ka helaan iyagoonaan cidna baryin walana doondoonin waddaninimada ka weyn qabiilka waddaninimada ayaa ka weyn dal jacaylka ayaa ka weyn ilaahay isku xirkiisa ayaa ka weyn murashaxa aqlabiyada UNP oo hadalka hadalkiisa sii watana waxaan jecelnahay inay dadkeennu iimaankoogu ilaahay u adkeeyo waxaan jecelnahay inay sabirkoogu uu sidii uu ahaan jiray uu ahaado waxaan jecelnahay inaan faqriga aan ka baxno waxaan jecelnahay inaan dalkeennu kuwa ugu horeeya uu joogaa maanta Afrika in uu ka labaad kolka Liibiya laga reebana ka koowaad inuu yahay kobaca dhaqaale ee adduun anigu malihi anigu hadalkan malihi waxaa leh dadkii loo eegmaday ee adduunka ayaa sheegaya ururadii hadday tahay Baanka Afrika hadday tahay Baanka Dunida intuba way qirayaan inaan dhibaatooyinka dabiiciga ah ee Ilaahay
أما كوليل هاتو أما روب لآن هاتو أما معدن لآن هاتو كل كان لغربه إن أنقو الددال كينا صبري كينا متت كينا أنكو قرني إن صفكه ره أنسو جوكس النحاق الكور كوب عينتا نقالا تانا إذن كالي بوشا إذن كالي إن تلابة دي النية تلابة دي إنو أي إسلا السعودان ودنكو كما مارمو إرسان كيان لوما بحن بين إيا بلاي إيا فتنتنا لوما بحن وات كا أدكتهين وان كا ودا أدكنا وحبنا ما يهلي كران ما جوجين كران هرو مركينا ما هكين كران جعيل كودن كينا ما هر جوكسان كران أما ما هكين كران إن إدال كينو هرو أمرو إن أو داتك اللمدية هاي الدنيدو أردن إن أو رجد يسونا أي سر رئيسو والله وده أوجي بيش سقال كي يوحان كوب الله نسنا إن هذه نقول واجب كي نيكس وبحدان إن أد فرين أدق أدرتان قوة دمع سنين يدون كي نقربان إن أد فرين أدق أدرتان كل كأد إني قردن أد فوت كاسي رجدينا قرار كينا إن أدكو موجسان أيّا كوأه نبر أنا يكسو كي كرين أيّا يوكويا وحي هيل يوالا النمو داتكا إنّا نقميدا أي هين تودو يرتا هنا وحا أنسو سميني وحكا بدنبان سمين دوننا محيالي باهدو مدماتو باهدو مدماتو لكن كالقعلكو كالقعلكو أنه نجرى وانا إلى شنة حي لهدي أنا أمد هذا كالقعلو هينين هرومرنا مجر الشقر مجر أدبان إذنكم مهد نقيا ودن كينو هنو لاذو دد مذب البلا هنو لاتو دد وينه هنو هجرو هجوه جمهورية دينو هنو لاتو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحا سيدو كله قبل كا دخل كاقب صومي أولالها يسكو صوبحا دورشادة مدح تنموه أو أغاسين كأقابلسان أقلب يد EMP وكاقب تاق قبل كا دخل غارهان عسا عيلا يسكو صوبحا سي waasiyo si wanaagsan lagu soo dhaweeyay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo heesaha kala duwan waxana hormood ka ahaa gudigaasi wa Cali Umar wa Ays iyo ku xigeenkiisa Cali Xamadu waxa sidoo kale goob joog ka ahaa gudoomiyaha maamul hoosedka ee gobolka Dakhil kuwaasi oo wax la yeeshay kulan gaaban iyo isku soo baxaasi wax garadka iyo cuqaasha ee Casiceela ee gobolkaasi Dakhil انما كاي دخل كافه لوني قلت
sidoo kale waxaa isku soo baxaasi ololahaasi oo ka qabsoomay gobolka Calasabiix gaar ahaan gubato ogaasinka u qaabilsan isbahaysiga EMP aqlabiyadda EMP ay ku soo qabanqaabiyeen gubato isku soo baxaasi ballaaran oo shacabka reer gubato wiil iyo gabar iyo dumar iyo waayeel intuba ay iskugu soo baxeen kuwaasi oo soo dhaweeyey waftigaasi ka socda aqlabiyadda EMP ugu horreeya gudoomiyaha maamul hoosaadka gobolkaasi Cali Sabiix xildhibaanada iyo agaasinka u qaabilsan isku duwada qalbiyada EMP ee doorashadaasi madaxtinimo ayaa iyagu kulan ballaaran iyo isku soo bax ballaaran ololahaasi doorasho uga qabsamay gubato oo iyadu ka tirsan gobolkaasi Cali Sabiix. shan iyo labaatankiiba waxaan ka helay faa'iido qodobka labaad waxaa jiri jiray in la kala guuri jiray odag iyo islaabtu kala guuri jireen islaabtu ciyaalka raaci jirtay odaguna cuuska ku hari jiray laakiin sannadii hore waxaana noo ogolaaday gaari ciyaalka noo qaado subaxdii oo habeenkiina soo cesho xilligii la galaya iskoolada inaan laga noo ogolaaday CS-tii u horeysay anagu haweenkii gubata haddaan nahay maanta il baan helnay aabaa ismaaciil ulmargeela hooyo hiibo waan la ag joognaa dakhtarka wuu nagu yaraan jiray odayaasha mataga ee islaanta dhalaysa hal mid ay fadhiisan jireen imanka waan ka baxnay. ugu dambeyntii waxaan warkeega aanu ku soo xidhaynaa waa isku soo baxa ka qabsoomay gobolka Tajuura gaar ahaan Doora oo halkaasi lagu qabanqaabiyey isku soo bax ballaaran oo aqlabiyadda EMP waftiga ka socda ama agaasinka uu qaabilsan halkaasi si wanaagsan loogu soo dhaweeyey kuwaasi oo shacabka reer Doora ay u soo baxeen waayeel iyo dhalinyaro intaba in ay ka soo qayb qaataan oo ay soo dhaweeyaan isbahaysiga EMP iyo mashaariicda ay u wadaan intaba.
ورقتك عندنا مسين كسرة أيامات والسكا سقالها دورش عبوبو إنكه نبارو هبا إيكا سين كرحي أبا تيري ما بهم ماي سقالها سين عمبالا كبال سين اليو إيي Tukueni. Tukueni. Ioje. Asa kusayo kesi mai la kuudde haitale to la kuudkadu sin wasini tamaha kadame de deshidu dudana kulli raka akayai kulli baritelin kihi sayo fohate kahna arginna kullu adi baro habba kampana fohatenimi saymara wo kai kai siyasa elle kursimi Rundanay take sayoy asakadu kagaxaten kaad wo rundanay tay wo tiyalkaadu gaddagay asini karhi baro habanahe baro habatu gooni shacab kiyemi sini kiyemi doori mara kiyemi ay maraka talayu anuga haaminya luk masugiyoy raagahi gax ulihniya kotrino gaxay uli baro bisoo dadrisanke gaxayana yukiteni gaxe gaxay kiyemi marak nahar tantunu سينك هو كم يقول هوي جهي توا سينك عم بلما وركت الكادونا سين يوم جه سينمي وركت اللي بقول ليه هاي تلا بولن بول وركت عدنا ما نكية سينكية كل كل سكولا ساكنا دوما عند سكول دي بسجى ساكنا فانتي بريتو سكول كادونا تكلي يعني تو هدا دلائي دي بوك دوري لك هكاي هدا لا عند سكولو ملحين يكي بسنتان فدما فريتكي ملحين سكول اللي يعني فريو اللي سما اسبكتر وهم ياكل كاهيرون لي حد الكادو ادعى لنا ما قلت كي ما قلت ما تكي بو يال هيني اسكولات حد الحق سغي وركتين كي يماتي افريل سك سغالها تو اللي سولن لنا وركتين كي ادرا فدينتا كاي كادو رتنا عرمي دوره kaadu rafna togori raka kayakaay togori raka kayaka kulli kil dorral togori sagal randala inki ay sankina wantin nahu tabbato hadase qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay warkeegii gaarka ah ee ku soo qaadanaynay doorashada madaxtinimo waxa warkeedii soo gudbinaya aniga oo Faadumo Saalax waxaan idinka tageynaa sidaasi iyo nabadgelyo